ودكالة اعتراف امرك الاعترافنا ده موردل باي منايا سو امركا موردل كمر كويماتو تنناغان بوربورانا قاقاوان يا قادنا يا والاليالو انك ده عيارتها اسودا دودوبا اسودا قروحية جيمتين كينا ده هرتين الله فلا فنقطانا ما قروح بنا إن مركز دلوقتي لقاها اللي يرنتوا ليش كشيء جيو إن الله فلا فاها تانا ما قروح بنا لكن إن أتوح انتاد إسناح صاد إسبرار سانا قروح ملها في المسيب كي بس دانو كده كبريس كوي قانا إكساكت المركز ده وده صح لو استعماله وقت يضان النقل يعني فرنتان إن ده كده طريق قصة شرني استعمال أنا لو شيء جين دودي لكن دودي هذا موضوع استعمال يعني دودي أصلا بيستعمال إكساكت لا تأصلا بيجود هلاك لأنه يتحرك جرين يعني نيميس هنكو دكو واحد شرسي يعني هي جوابها فرمسيو ذا كله إن هبليه أي كيبيان داون كل سكون إحنا مركب مدام الجواب عف ماذا هبليه كهليان داودي أيسكون إحنا يعني ما بقى استعمالين ما نيجلف تركوا ديرجلون هنا داودي سي استعمالان إلا جواب عف ماذا بك كينا يعني مركب مركي ليهرت مشكلة دهرت وين عف ماذا قالك كسح لا يهاي ووسارة عف ماذا مركب رتلا شيء جيو يذا أيان أوجين حين دابك يجوحي كتشرة وحضرك سابقال دختر بقال فرمسي بقال قابض أو فرن عن شرعي هيسن عن قف خبر ليون وشوقة عن لقين عدة شوقتان وقين عدة كشقين سأل لقين ما حد وده قفكو ابني لاك هترولي وبسوي بسدو العقب كسوق الشيء الله شعاف ما تكو إني إسكع عن قف كي دودي سكي بني هدو إلما يريه تو تلناني كيبن هدو قف عادي حتوين هاي نيني كو حرام بهيديس لابدو مراحل كاتيكا قصور بحان تبوروني يتردوبان مصطلي أنو إحنا أمسنا إنا تردوبان باقروح بدن عافي ما ظهرنا يضعف ده لو إن ما ظهر حاجة كسر بحنا إنه ندوبان ينبوران تي يعني أنا توخي جوان ندوبان كل وعنا ونكسن ده هانتي بهذا وضير كسر ده وهذا مركلة تي برنامج كي دوني ده هوان كه أو تطبعات كان عيلك جهاز دونه بالبيتوين ككل دوان إيه قبل هاي السنة حياة كلا كل من دوين كيسكون أحيان هذين نقاط صدى ملبدها أما بقبيها كلا دوان إيه دوين ك برامج كأي سوى ذكر أو حمرتي يقع سلام رتان تانا ما أنت إجلا قيب قادنا يا دخدر هذا عبد علي هي صدى كلا نمعو عبد الرحمن موسى ولا بدو كم بدأه بهذا عافي ماتك هذا ودخدرت صدى كلا نمعنا وقبل برتاي فرمكالة شجع نمعو هذي أنا ديكو جهريو مدوين كده بيجي واحد كده مسوي بدنا يهاب لبضن أو استعمال الدوين كله سكون ناحية هذين نقطة ملبض يسدوا كله يو كني ندي كل الدوينة ما هي تحسوت وصل هذا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاي جوان مع عبد الرحمن موسى وحنا يحرف الله عافية مات حنا يشاي باريستي مركلا بنا حنا يدوي قان أم ببرتي دوين كم. وردي أبدا ما حصلت هاي برنامج كنا أدب نقول دوا هاي مركي نوكا هذلنا دوين كلا يسكون ناحينا يو سجود هرتا مركا كي نو دينعي عافية ماتك دوين كلا يسكون ناحيو ودوين لو يقان أو كرتوجستيري وريس مركا دوين كاس ودوين لو طلق لي ددو باهي كارقبا مركا نولي أني دوين تدك باهي قارة وحلقي يا وقف حنون كيس تركيس حنون كتشرا ودختر لكل مين لو قرو دي باتدن مركا دمت ميد إيه ليري وحل دوني إن لا يسكون ناحيو وديرات أمبوا مسيوس أو خلط استعمال كي ميد أو أي هبله ان كاس لو يقان كورتسول ديعان كاس شقوين بدن بينو قبتا شقوين جيسا حكمي دا انو ان جلوكوست انو انرجي سو سارنا انو سمايو انو دفن كيو كلاي نغا بربريو شقوين فربدن ايو شركين عادي نورمال قبتا هدبا واحد جرتا مركو خلط فهن كاسي دعو او قفكي دوني انو ميسان كي دمو ايو دوني ايو مركو ميسان مركو ايا خراني yaan oran kort soo kaas markuu jirkii ka yaraado wariday ee uu dheecaan kaas de natural kala soo saaray oo meeshii ka baxan ba hoos u dhac ku yimaado ayaa qofkii xanuunsanaya xanuuna badan qofkii la kulmaya xanuunadii buu dhaqtarkii u cabanaya dhaqtarkii markuu cawdo dhaqtarkii wuxuu soo qoray dawooyinka magacoodu loo bixi kortigo esteroids dawooyinkaasi qofkii maxay u bedelayaan xanuunkii uu ka cabanayay dheecaankii yaraada shaqooyinkii uu qabanay meeshii ka baxeen sax tiib uu bedelaya dawooyinkani waxay u bedelayaan shaqadii uu qofkii waayay ayuu bedelaya soo dawadii kortiga saas qofkii lugu qoraya marka caadi aan dhaqtar qofkii uu qoro mushkilad ma laha oo wax lagu qorayo caadiya xaalad keentay laakiin hadaba dhinaca kale negative ka markii qofkii dawadi iskiis ku qoro oo uu ka raadiyo inuu ku naaxo tabramanka ugu weyn keenaysa waa taas oo weight gain oo inuu miisaankii kordhiyo uu ka dayo
مركا تاسا اوين خلطك لكن مركا عادي الله يستعمالي دوينكي واحدة باتا مكينيا سواش هذه هادان قصوه نقضين تاسوه هردعيا فهنسيني نيبلو شدا ان دوينكا سيدا صح دا لوقاته خلط كودنو كاكيني كرام سواش هذه هادان قصوه نقضا اهيد حصابين محاسوابا كلي عنو هالفكتور مقصورين كرايا او نقضيسا فكتر اوين اي سوابا يقفكن انو دوينكان قاتان بها بلي نمضي قاتان وحي نقنيان فكتر كي من الانفايرمنت كي وان وحنا امسني هادانا مركو هربا انفايرمنت كي سومالي دي انو اني امسنين بورنده اني قروح تحي انو انبو اي وناك تحي قف كان يدي بسكمو برشة بسكمو سعر الجز إنه دي محاضراتي سناحيو مركب وحن أم لينا يا يعني جيلة هاي فكتر كأوين إنه نقنايو منات كتمين فاير متك قف بلشيد ولا نورة أيو من سن إنه يتعب بس قف بيم كمان تزي عادي أنا هلك هاتك قرتي ما تقف بره وركو بدمسي حقيقة بس أقول نحسن هذا ضربتين الفرح ضطر قف كي ما شاء الله ما شاء الله قرتي سكت لا هدي قف كي ويرد دوبتين إيه فنحتى تنسك حد يسوي لعلى سيس قاعدين نيد أورانين قف كي وضلو بتي حقيقة وإن تعلو نيد ده ترى قف كي سكر دوبتين حقنا marka caadiyan Soomaalida way waxay completely aaminsan qofku markuu naxsiin xaalad wanaagsan ku jiro markuu dhuban yahayna inuu marka environment kaasa sabab ay qofki inuu ku bushkareeyo si uu wanaagsanaado bulshadii aan waji wanaagsan iyo kala kulmo war wanaagsan way inuu wixii ku farxayaan sameeyo way inuu markaa isnaaxiyo qurux laga dayo kaanta sunkusoo ha aadiyan dad bad maasatan kugu soo noqdo sidoo kale dhaqtar hoodan u wareejin doonaa isla su'aashaasi هذا محي كله تهاي صوابته كانت يعني هي دوين كأكل الدوين أنت هبلها قاطانة كلها كذا يعني الناس كنا حيا. إن السلام عليكم هرت ورداي أدبل مهتم تهاي إن ونون كم هذا عليا سو إنف إن سو عصو مادة هذا هرت إن تشرح هذا ذي نقطة نم عادة ما يسي وحلا جم بهنا لكن هذي الرأي أنا يعني كهذا لا صوابته كين سين هبلها سناحيان. ده هبلا وطن مع شكتين إن من تشيران الصناحية كل إن معيادة فرما كل شيء طانا عرقتي إن بقول كبس عشان هرت هو قروح بوقف كي كده يا أو حنو هاي سنة قروح دي باين يتوقف كي إنه بورنا دا لكن ماها وفكر خردن أو بلشيد إنه من سنت هاي مركا هيك إن الناحدة ده هرت هنا الله فلفل نقطانا ما قروح بنا إن مركا ده لاتش كلا جهل يهرن تلسك شيء جيو إن الله فلفل هاتانا ما قروح بنا لكن إن دوح انتاد إسناح صادس برارسانا قروح ملها سو مركا قروح دوح يكون شرتا وحن عافمات كا جوحية لينن إن تسميسيد لايك إن انت عاديات انتيد وح عاديات تسميسيد هذا حتى عبنا يسيد واي دبات شرتو أختر عاديد أتقول ترهديد دساسا كعبنا مركا وح شرت دواين كي يجا قار ملتي فيت منس ليرا الله قط لقلينا أبتهد كفر بعدين حد بيليهين ان تايتل قاري ليهين قف بدوكو هبون بالاسية سو ان انا مرنا كستبا انا النفط هذا كو قنعنين ان هرتا نحن تقروح تاي ده هبلها عالم كو يادي قروح ذا لقد ايا ويس الوبان با ودي تشلكو قوي دومان اوي قران ده هل كيني مركي هورانا ده واتي لورن شرا انا دومان او دحضا ويارو سماها exactly marka ayag aynu ku noqono halkeeniyo balteenid aanu eegno marka waxna aaminsan hoon waa wax environment igu aaminsan yahay nimca sheegtay oo markii qofkii aragtay qof dhuban waxna sa inuu maanta hadana xataa isagu shignoo inuu maanta ki hebelo waxaan arkay baqti aya ma ti heblaayo isagoo buuran hadda aragtidna waxna sa alla ma sha Allah tabarakallah deen kin nimcu galamay inta nimcay gashay marka horta way environment igu ay ka dhaadhacdo inayna buurnidu qurux ahayn تتكنينا مركز إسكتينيان مركزو إذا سمتين قروح لارك يوم وح كلام معها أي سم أي كو كل في سميني إيه حالتي إنه بس قروح حساس صح أوكي هدي نمعي أنا ده خصوصا نقضه مركز لقبي ما ده وين كل يسكن إحني هدي واحد شرا مرة بلا استعمال الله يسكن ناحية خرنا وحنا أركي شرا ملا بده بيعي وعش ندي سميصة كاسو أوقف قعاف ما هان إنه علم ويان وآن ناحية كده يشرين معي تاي ما ده كو شرا ملا بكون أي هاد يسكن ناحية een warday iyo maasantay su'aal wanaagsan walaalo een horta malabkaas een dadyo isticmaalay amba dadyooga soo sameeyay ee amba dadkan xiriirka tooska ah la leeyahay amba ka soo qaadinay amba yibinaya wax laga yaabinaya ay difaansiin runtii horta cid isticmaasho aniga ahaan ma arago een aan koodan karo maanta waa tusaale noolan taaban karo laakiin waxaan arkay markaan yar baaray muddooyinkii soo baxay dadkuna aad ka isticmaaliyeen in malabkaas ay ku qoran tahay kelmad aan ka dhaxarkay ee mukhaladu sahriya ba ku qoran معني هذا نقص واحد لسكو لحترينه يعني مركّا مركّم باري وحنو فهمي إن نكون ناق وحنا ترى الهرطة أنا كم قنينه حيا به إن الدبيع جهل يسكون ناحني عنتو يمكن عادي جورت نمبر وين ويكو ترين لكن واحد سيد الرابر كأه دق دق أه قف كي أوب بدليه وحن كم عرسم ويدي إني نقطي واحد دواء
sida midadani ma kaan sheegay inay dubadi ku jirtay cortisol kan laga keenay ina iyadii iyo ismaadid ku jirtay ina maadidina lagu dhaxdar kadib ay kelmada mukhallad ay ka keenan isku dhaxdareen ee ay u isticmaalayaan qofkii waay malabkii si degdeg ah sidan maqlay si degdeg uu qofkii hilib way taadi oo anna baadheen u kareen marka waxa laga yaaba maadidaas malabka ku jirta inay tii uun tahay ee wax naturalna lagu daray sida degdeg ah marka uu qofkii weight ku koreyo oo miisaankiisu kordheyo ee sidoo kale maxan dhaadayay hadaan ku yara noqdo qaybti dawooyinka ee dawooyinka ma wada isticmaalaan warday in hablihiin oo amba dadyoogan dooniyeen iswadan ahayn dawo kamida oo hadayn terminology amba erbixinta caafimaadka ka erbixin Soomaaliga eegno waa aad way bishid ma wada noqon sida terminology caafimaadkeen waxa uu yaqaan baa maqlay kliniga bariiska marka terminology erbixinta caafimaadka ee loo eegana waa dawleeda dexamethasone marka dexadaasay farmasiyada ka ibsadaan oo kliniga bariiska way yaqaanaan exact marka dawada sax loogu isticmaalo waata iyadoonay noqonayeen fariintan in dadkii dariiqi ku soo jireen isticmaalaan loo sheegayeen dawadi laakiin dawadii oo dhamaad isticmaalayaan dawadaas uun bay isticmaalaan exact la taas uun bay ugu tala galay inay target gareeyaan inay miisaankooda ku kordhiyaan malabkana inta san kaga baxaya inuu yahay waxa la isku dhaxdaray ee dadkii ifantaan waxaan u maleeynaa kooskeedu noqonayo marka dawadi kliniki loo in yaani lagu dadkii loo caayay lagu dhaadeey sanbaydan oranay in saraa xaqi malaha malaki deeyad iyo yaraaf la farsameeyay bal ugu soo daray laakiin exactly wixii siis way ku jiraan dawadi wixii ku jiray halkana way ku jiraan ee tii magacuun bay ku yiri kaliya kana way dawo sideedii cunaysi tana waa malab qofka xitaa niyad ahaan wax laga yaabay inuu siraado new tii dawad ka timi dhibaatadii imka malab caadi aad cabaysaa marka waa taas een warday hadii aanu dhin amalabka ka wada hadalno I think deni ma markasta iga horeynaysa wixii Soomaaligu soo dhameynaysa exactly so malabku wuxuu noqonayaa uun de horta wax la sameeyay oo la safar sameeyay wixii la farsameeyay qof sameeynaayana de wuxuu jecel yahay isagu ku daraya si uu wixii sana ganacsigan ugu socdo dhibaatooyinka kan ganacsiga baa laga dayay dhan ganacsiga kale iyo kale dhibaatooyada ay leedahay dawadu dhibaato la mid ah uu buleeyay hadii ayna dawo ku jirina mabuu ba sameeyayna qofkana exactly malab de malab weyn wada naqano inaga iibsano waxyaaba qaar baynu ku daweynaa marku qofku durayga hayo marku cumu xanuunayo dawo malabkeena caadiga ah waxa uu isticmaali jiray malab ku saafay waxaan nabiga kaleysa salaatu salaamu wuu isticmaalay jiray soo marka inagu wax loo noogu daray uu dawo dawleyno qariyay dawo leeyno sheegay watayadu ay nimcatir waa mukhallad soo kani isaguna dawoon baa ku jirta dawada dawlamada tii kala dhibaatada ay leedahay shay walo kasto la isku naaxiya marka qofku markuu joojiyo ka baxo yaani qofka halkii ku soo noqonaya isagoo tacab farabadan u qaaday waliba isagoo halkii ku soo noqonaya hadana bacdeen xanuun uu keenaysa marka malabku isaga laftirkiisu wax la mid yahay dawooyinka dawoon baa ku jirta taa ugu dambeeyay keenay sabuurnidan degdeg ah nimco waxaad sheegtay in dawooyinkaas qaar gaar ah ay tahay kuwa la isku naaxiya bal waxaad noo sheegtaa caafimaad ahaan qofka yaani xaaladii gaarsiin karaan ama sabab u sababi karaan hordhiba ma aasanti walaalo dawadii qofkii markuu qaato xanuuno badan baa qofkii horta cawaaqib saashinaysaa tahay waan malayna qofkii dawooyinka horeyri buu qaatay cawaaqibtaa fara badan yihiin waxna wax la arki karayo waxna wax qarsoon qofka markuu dhakhtar u tago taasaana runtii complicated oo sii daran way calaamada muuqata ugu yaraan qofka xitaa iska joojin karaa yes hadda laakiin markay wixii wax caafimaad ku takhasuso lab uu soo saarayo oo dhakhtar uu go'aaminayay tahay way ka fara badan saab dhibaatadeedu tan marka dhibaatada waxa ugu horeysa qofka horta inuu barar yahay edema waxaan ilaahan barar bararkii maaha barar waa barar qofka qurux u arkayo buurnidan horta qofki ku naxaya total maba haba barar caadiya waa barar caadiya waa barar jirki galaya iyagu leekay buurni u arkayaan marka edemahaasi bararkaas waa problem talabaad waxa noqonaysa laf xanuun baa la yiraahdo qofku u dareema waxyaabo istiborsi gaado qofki lafiin waxaan u naanu laf xanuun markasta dareemo wax laga yaabo qofku inuu ku dhaco xanuun la yiraahdo cushing syndrome kaasi marka erey bixinta Soomaaliga loo eego waa qux noqonaya qof wajigiisu harto round noqonayo yani shape circle wajigiisu waa zero buu noqonayaa yani circle wuxuu ka naaxayaa kaliyata jirka maxaan dhahdaa inta central kala yaqaano yani gacmaha iyo lugaha uu ka dhudhuubanaya qofkani halkan waxaad arkaysaa xitaa marka quruxdii la noqdo inaan physical total wax qurux la yiraahdaa aani meesha ku jirin oo qofkii deesmooda naxsmooda la yaqaanayo qofkii gacmaha iyo lugaha uu ka dhudhuubanaya laakiin intii kale wax laga yaabo qofkii inuu ka naaxo sidoo kale carruurta yar yar ee dawooyinka oo kala la siiyo ee deeyaga laftirkooda looga dhaleeyay inuu weedka uu ku kordhin miisaankoodu waxyaabaha la yiraahdo retarded growth baa ku dhaca oo noqonaya Soomaali marka laga qofkiin korriinka ka istaagay ma yaraan korriinkiisi uu joogsado waxyaalahaas aad u fara badan iyo oo inuu qofkii dareemo wadna xanuun
baaxta la yiraahdo qofkii inay dareemaan dad ba markii early doing kan bilaabaan isla markii ba calaamadaha ayagu dareemayaan ay koranayaan waan la kubiyay go dhaqtar u tagin inuu wadna xanuun yahay marka calaamadaha cawaaqibta ka imanaysa aad bay u farabadan yihiin wax dheef ayaga ma ugu jirtaa marka laga yimaado dhibaatooyinka wallahi dheeftii dooyinka isleeyin waxaan oran karnaa waa marka sideedii loo qaato dawadii sidii markii hore soo sheegnay marka xanuunkeedii qabtay xanuunkeedii qabtay dhaqtarkii la kulantay lagu yiraahdo dawadaas qaado noocyada kala duwan bay leedahay xitaa dawooyinkan horti waxaan ku darayaa inaan kaliya tahayn dawooyin tablet ah la liqo inaan ahayn xitaa waxa jira qaal eri bixinta Soomaaliga marka la eegayo Englishka yaani caafimaadka la yiraahdo topical waa la ismariyo kale way garanayaan xirfadda casho waa dawooyin la ismariyo topical ah xitaa jira oo liyeesa oo dawooyinkan ku jiraan marka dawadaasi waxaan oran karayaa marka kaliya dheefleed wax weyn marka xanuunkiisi aad qabtid dhaqtar la kulantid dawooyinka lagu soo qoray sida lagu talay u qaadato dheefteed khasabad helis waa wixii ka maqnaaba bay ku buuxiyeen ba laakiin total marka aad wixii u baahnaan ay kugu noqonayaan faa'iido daro hoodo bal dhankaaga marka aan ku soo horeeyay waxa jira in hablaha qaar kood ama badankooda waxa hadda ay isticmaalaan yani kriimada kale isku cadeynayaan ay kuba dhaxdaraan daawooyinkii naaxitaan ka sayle kininki xasaasiyado kale ama kinina kale ay markii hore naaxitaan afka u cunayeen ba wax sameeyeen isla kininki in daawadii dhaashiga ay ku daraan taa laftirkeedu iyo saameyn noocyo ay ku keenaysa in kininki noocisa gramki lagu darayo in wardaha horta heerda shay walaa kasto oo aan sidii si loo isticmaalin dhibaato leeyahay ama marso ama liq ama cun waxa dantid ba sameeyo shay walaa kasto sidii si aan loo isticmaalin ba dhibaato leeyahay waxa ugu badan ee hablaha isticmaalaan waa kininka xasaasiyadda kininka xasaasiyadda loogu talagalay qof gaar in lagu daweeyo haddii shay gaar lagu daweeyo shaygi marka dad adigu si kale u isticmaasho dhibaato kugu keenaya laga wayaaba haddii laftirkeega xasaasiyadu kugu dhacdaan u ka daweeyneen markaad marsatid ee horta wax kimi kale ku dartid waxaan kimikaalkii isku wada geeyay marka horeba side effect buu lahaa kimikaal laftirkeegu yada qofka wax yeelaysay marka wax kala lagu sii dul darana tayada dhibaato keenaysa shaygan dusha ka galaya qofku markuu naaxayo bay nature naaxay jirku ka naaxay laakiin shayga dusha laga marsanay naaxdin maaha waa barar deenna barar uun bay u keenaysa yadna qurxiya waxay u haysataa dee inay wixii wax u taray u qurxiye ha aakhirki markii joojiso ka dambeynayo yani wixii meesha uu ka baxaya sidoo oo kalena dhibaatadu ku keenay waxay tahay de yani hu ya og inuu maxan ku dhahay skin cancer keeni karo soo ma dhici karto taa laftirkeego waxay ofar badan bu keeni kara xaalada qaar uu gaarsiyo last stage inuu qofkani da xanuun uu ku keeno waliba xanuun de yani toban shay oo la isku daray oo ama cuntay ama aad marsatay oo cid ka daweysana ayna jirin yani waxyaabaha ay adigu lagu haaga xanuun doono exactly ha adigu ma keensanay xanuun adigu keentay unbu ku keenay mar walba kastaba and doing kala marsanayo ee group iskan imkayno sheegayna ee problem ka badan ku haya hablihii aan doing kala isticmaalay ku jira waxaan oran karaa tusaale ka soo qaadan karaa doing sidii markii hore aan soo sheegay aan ku lahaa ma aha doing ka mustalin la liqo doing xitaa la ismariya jira dawadan imka isla group kan ku jirta ee dawadan kan ka hadlayno ee loo yaqaan dermofeetka dawadaas oo kala tusaale nolba noqon kartaa waa dawo is aan turki la marsanay ku yaraa dil liqay tan waa la marsanaya oo iyadiin waxay ka deeyaan in cadaan iyo ay ka deeyaan oo shaqadii tan u qabin isin bitan u qabsa marka marka la isku soo duubo in complete dawooyinkaas ee la isku naaxiyo ee magacaas leh ee corticosteroids way dawooyin loogu talagalay in qofkaasi markuu baahayn u qaato marka khald isticmaalkaas yimaado amba hal marsado amba hal in liqo dhibaatooyinkooda markasta intii ka farabadanayaan haddii skinku isticmaalshana skin problem baa ku dhacay oo de jirkii baad magaranaysay baa aad haddii liqadana xanuunadeenu soo sheegnay ee jirkaagii ka dhaxdhacay buu qofkii la kulmay hoodo waxa jirta yani goobaha farmasiyada kale in hablihi ay ka iibiyaan daawooyinka la isku naaxinayo marka maadaama goob caafimaad hablihi ka helayaan daawadii ay isku naaxinayaan ama ay isticmaalayaan mana iyaga laftirkooda dhiirigelin u hayn inay daawadii si isticmaalaan ilaa goob caafimaad baa ka keenayaan een horta wardaay midba meesha taala horta wadankeena dhaniba muxuu ku shaqeeyaa tirsan wax sharci leeyahay kuma shaqeeyo meel walba kasto qofku business buu furanaya nimanka farmasiyada furtay 190% ma aha niman aqoonteedii leh waa nin business intuu u furtay intuu iska furtay u dhiibay laba inamood pharmacology soo bartay oo haday doonaan aan jaamacad ka soo qalin jabinine ka soo baxay college-yada deen qofkii wixii uu ku shaqeysanay dad wuxuu ku shaqeysanay businesskiisa yahay wax kastoo ka iibinaya laakiin qofka aqoonta u leh sharciyeega garanaya ee wax kasta garanaya wuxuu weydiinaya kininkana doonaysid this type of kinina doonaysid keen warqadeedii dhaqtarka ku soo qoray waa qofkii garanaya ee wixii uu garanayay aqoon ahaan u iibinayay
dawada siiba specialku waa xasaasiyada kuun kartaa surtiska dhamaantood wax lagu bixiyaa warqad la iska ma bixiyo dadka lama siiyo laakiin meelaha qaar ba iibiya oo de iska iibiya dameeshaasna waa meel business la furtay maaha meel ay ugu tala galeen caafimaad bulshadeenana waxa waaray waa black control hadii uu control li jiri lahaa cid walba controlaysa qof walba wuxuu doonayo mu heleen oo maanta anuu had wax alla waxaan u baahanahay waxaan aaminsan hirgisan ka soo dhixilaya tuna sharci qabanaynin qof ila midana iibinayo haya marka markii dhii horta mushkiladu horta een caafimaadku halku ka saxsi laayahay waa wasaaradda caafimaadka marka horta la sheegayo iyada ayaan ogeyn xayndaabkayga wixii ku jiray waxaad arkaysaa 100 dhaqtar 100 farmasi 100 goobood oo furan aan sharci haysan aan qof khibrad leh inuu joogo aan la ogeyn cidda joogtaana ogeyn cidda ka shaqeynaysa aan la ogeyn maxaa dawada qofku iibinay loo kontrolay uu ba soo iibsado lacag ba ka soo gashay exactly wuxuu shaqeysanaya marka ay anigu ma taageerayo oo malee hiwad ku saxsantay waxaad sameynaysaan oo waa qalad waliba waa qalad in umadeena ka galeyno oo la inaga xisaabin doono maadaama horta qofkii dhigtay ee u dhaartay garanaya laakiin kii aan garanaynin taki keenay laga xisaabinaya marka ayga muhiimadu waxay tahay marka meel caafimaad la furayo waa in lagu furaa qof garanayo sharciga garanaya marka sharciga iyo la iswada waafajiyo wax wal oo kastaba ayaabu qofkani garan doona maxaad iibinaysaa horta maxaad iibinaysaa isaga kanaan garanaynina meesha furtay boqolaal business baan anigu arkay kanaan garanayna furtay dawadani inay gabadha naaxiso iyo inay dhuubtiyo inay dishatoona ma garanayo exactly yada ku imanaysa dawooyinka qaar farmasiyada qaar anigu waxaan arkay dawada lagu odhanayo dawo heblaaye iga iibi aanu garanaynin ba qofka jooga ukuna dawade deedna kalarka ay ku tilmaamayso ta kalarka weg ama imika waxyaaba smartphone bay wada isticmaalaynta dawo la qaado lagu odhanayo dawadaasi may ku taalaa isagu kuma odhanayo maxaad u isticmaalaysaa hk baa isticmaalaya xilligee baa la isticmaalayaa maxaad u de oriri maba garanayaba hadduu garanayana nin kale business buu u furto uu qabsanaya hadduu dawadii iibin waayo marka muhiimadu horta waxay tahay aynu helno goob tayo leh oo wax iibisa markaynu goob tayo leh wax iibisa helno baynu wixii aynu iibsanaynay xisaabinaynaa ummadan aan weliba waxaan kula talinaa intaad ilaahayna ka yaabtaan dee wax daacadeedu ku jirto cadaalada oo aad garanaysaan iibiya caafimaad waa lagu wada yaacayaa ani waan u samaynayaa siyaasad macalinkii baa siyaasiya aqoon-yahankii baa siyaasiya siyaasigii baa siyaasiya everyone aad aragto intaasiba waa wada dhakhtar intaasiba waa wada injineer yacni waa problemka soomaalida haysata marka anu waxaan odhan lahaa bal horta meel walkastaaba marjac loo noqday leedahay meeshii loo noqonayay ee ahayd wasaaraddeennu dee shaqadeedii ha qabato bacdin dadka kalena ha la xisaabiyo anuu ma malaynaya qofka farmasiga haysta wallahi inuu eed badan ku leeyahy waxaa eed kule ciddii mas-uulka kaad responsibleka ka ahayd ee ilaahay xilkan saaray horta dawooyinkan si guud waynu sheegnayo xanuun waa loo isticmaalaa iminka dawooyinkan aynu sheegayno xanuunka asmada la yidhaahdo kale baxyaqda la yidhaha waa loo isticmaalaa xanuunada allergiga ininkeenu fa allergi oo dhan waa loo isticmaalaa qofka xanuunada allergiga xasaasiyadda qofka wujoodkii dabaado kiniinka xitaa dadkeenii soomaalida caafimaadkan garanayan baa garanaya kiniinkan inuu kiniinka xasaasiyadda yahay halkaa marka waxaan ka fahmay inuu kiniinkani kiniin yahay xanuun special loo isticmaala xanuun gaara loo isticmaalaa bulshadeenuna tan haddaan usoo noqday farmasiyada anu khaladku waxaanay labadaba way leeyihiin inaguna waynu leenahay xirfadlayaasha caafimaadkuna way leeyihiin tusaale nooli imika maalindhoyd waxaan arkayay farmasi baan galay waxaan arkayay inan yaroo aada u yaroo adu haddaan qiyaaso 7 jir 8 jir meelahaasa inanta yar ahayd bal inanta yare agekaasa ee dawadii iska daya inay muuqeedi garta xitaa magacyadi xifdisan ka waran aan dawayaqaana ahayn taas maxaad fahmaysaa inuu ilmihii ku koray xitaa environment iyo bii-ad dawooyinka sida kind of nacnaca loo iibsanayad yacni tukaan oo kale inantii way soo gasho waxay tidhi 3 dawooyin magacyadii sheegtay laba ma xasuusto laakiin waxay tidhi kiniinkii ugu horeeyey ambrasol waa kiniinkii inan gastrig aan isticmaalno ilmihii yaru 7 jir xitaa pronunciationkii haabkii loogu dhawaaqayay kiniinka garanaysa ka waran ee tiri waxaad keentaa kiniinka ambrasolka kiniinkaas xitaa ma odhanayso labadii dawo kalena way sheegtay labadii dawo xitaa waxay dhaafintay inanta yar la yaabeen lahaa dad badan xirfeedla caafimaadkan dawooyinkii dawadii xanuunka unu garanayan magaciisiiba garanayn marka halkan waxaan ka arki karnaa inay horta bulshadii addiction iyo laqabatin badan la sameeyeen isticmaalkii dawada xirfadlayaasha caafimaadkaanu imaado xirfadlayaasha caafimaadku imika mata markanu tusaalahan haddaan farmasi furto waxaan iibinayo maaha inaan ku xidho un dabagal laygu sameeyo oo follow up laygu sameeyo oo maaha inaan idhaahdo un haddaan ciid ku dabagelayn oo in wasaaraddii caafimaadka shaqadan lahayd ayna ku odhanaynin waxa maxaad u samaysay
أو يصير هذا دم دم الحرف الله عاف ما تهيل وحن برتهي سمو قد مسؤولية بكاس هرم بلشدي وايو إني دقفكو أرميها بلشدة بدل أنك تك أرميها بلشدة برتان بوش قيم بالنقانة تد بلشدة وش قيم لكن قفك استو أذيك بلشبة حنايا ولي بعاف ماتكو وذكر وجب ذني بلشدة وش قيم مرك قفكي مركو يسمو الحرف الله عاف ما ذي هو جوبتي عاف ماتكي وهو جن عسني يجوا يسجن وين responsible مسؤولية حد عاف يسكسر وحنو يبينيو وتصالة هاي ممكن تهيران صوشي جي إن دود يب سنة يسا وين يد لفتر كيد قف كانوا كيبيني هذا وحب صدام ورابل دي المها هي أوصل دري قف كدوني دوين واحد شر كونترين كتير لا يلان ذكر لسينين وهذا نوقف عيدي برنامج كيم كدوين كيم كي نكون حشرين عن راعي بع دوي كان إمك حساسية دين وشيء إنه تديود أي كم ممنوع تعب شرا سدادت كلا يرادو ببتك ألترسيس وحياة الله صو جابي بي يودي أو نقنا يا دوين ك قف كمركو قاست إيه نبركو سميسون تقص كلا لما سين كرو هو يدي برجنسي جاه إن ور كله هو إذا لما سين كرو، سيدو كله كسيكوسيس كحنو كوالد عليه لما سين كرو، مركا ها إكسكتي دويدي وين المرض هذا برشيد وده وحال ديرتاي، إن وده وحال ديرتاي إن برشيد وحن وده جرنا يسا، مركا وين مسؤولية هذا كتستا، إلمن حتى مركو كايب سنة وجو يران قف كدنيا، حتى أنا وح كل حتى أنا ضمن مركا وجو ير وح وجو ير القف كوسمين كرتوين النقضة، إن دويدي سب القف كي دويدي استعمالي قف كوي هاي. قف كسدحات ايه عم بقف مش استحادي كسو قال لي سخلت كتاب برسك نقني انا وا عندي كو شقله بو سيارته نقطو ام بين انستيتيوشن عاف ما دو كل ها نقطو قف كسته او كو شقله ان كونتنت سكان بين فيرمت كان كا هلينو وها كدح سعوديه دو ايبنتا كلا ايبسغا عدي سو قال لي سي مغرنسا شقدي دله بيدنا مسؤوليه نقنسا او وها جيره لايسنس ام با شروع لسيه قف خرف الله عاف ما دك سي بدك فارماسيغا يا سد ولي بو قف فارماسيغا فارماكولوجي دويقانكا وها جيره لايسنس تو كو حاضر او كو نقنهاي دويقان او كو نقني قف انستيتيوشن عاف مرض فرنيا مركا هدي عدي اي خصيصا قفكا باهيديسا او دمهيسترتو او لايسنكا سيان وها لغا قفكا سنانيدي أنا كسون قني نفير باكحن قف ولسية شرعية سن بيحسكم بليهم يعني لكن قف عن شرعية سنين إن أبا محن رضي حير قبني أنا عارو تشرين برام بين قصا تستحضر حين قصا إن جودها وسردين عاف ماتكو أبا حروك استعاف ماتكو بلسي كيالته وح كستدان وبلسي لهين إما كمان تعدي وح وضن ككور دبا أبا وح بلشدة دي رقم ذين كزور تعدي لا سمايو خصب ولا كعيا قفك ولا قف سنة يا لكن سمو يقول قفك إنه حق الله هكذا دور هذا بولسي متشر وطن كمر كهرباء يجي حني بيه وحس حق بوله هذا قفك دور هذا متشر بولسي أم بسياسة لو سمي إنه وح أنا لا سمين ها هذي لغور هذا ده بولسي كي باق بناي هذا على دي سياسة دي وطن كوكال ها قدر بك هذي لغو كعبا قبناي لكن قفك مر كهرباء دانو بولسي لهين وإنه وحاسي هين قدر يعني ويا لا يقفك لغو نقاضيو قفك حرام كريات ده أنو حرب أنو هاي وقت تمسمين كلام مركز سجود وإن سياسة كوا دان صاق هو سياسة لقال هذا اللي جو تشين يو وحيلا ساتي دعان وقفك عواقب كلا كل ما يوم لا بحرف الله شاع في ما تكو إني إسكي عن قفك دود إسكي بيني هادو إلما يريه توتين لاني كيبين هادو قف عادي حتوين هاي نيني كو حرام بهديس ويرى هذا ياو باهن ما ذا دوني ها ما حد كعبان يساق قفك يبعطيك الله بصدعن صدق إني بلشدين وإسكي دعان وضع حرف الله شاع في ما ذي وضع نقني يعني. ويسكي دايان يعني يجو جورجي توجي نسيدي تكان كوكا لغة طنطن دوي يجي لفت كوجي يعني صارن واحد شرع عقد قاعد قاعدة دكوا يمسينه آه دوي دكوا لهم بيتري يفسني يعني حلقة من قرن يعني كلهم مينو ببكسين يعني قاعدة حمل الله يسكت سعره وقفت دكوا فهمان إني دوي قف كل لغة تلاقي لا يبوسيشن كل لغة تلاقي لهم تجيسون هل كل لغة تلاقي لا يدوي نسون ده هذا بل قبله وحيابها يكبرتي كران الناس نحيانه كري وبدين كران يجو تابدل كذا استعماله يعني سد بيعية إن أنت دون سين أما بقرح وارك سين إسنا حسا سد بيعية نقله يسون حسوا هذا شو كذا اللي ترى هرت قف عمرك دون إنه ناحه إذا جوا واحد كمكالان استعمالين وحياف ربضن بيستعمالك كرا أو أي كم ذي وحيابه إن النيتشر كير لك الصباح وأنا واحد وقفرها بضن لين الاستعماله إن واحد كم ذا لوسكا لوسكا اللي بدور نوع ولا فبركيت كري إذا جوا إن عادي جنية عنها كم ذا موسكا كم ذا فكرك بدو حيابه نيتشر كأودن أي استعمالك كرا واحد كم ذا إن بهش لراس السنطة وحيابه استعمالك كرا تسيدو كلنا واحد شرتا تيم أدوغو يعني إن هيلثا أو فيتا دي غرو أبنكو سماينيسا تيو وليبا عافما دو كتشرو مركان وحانونا كرا تاسا كباب بادن كانا قروح بادن كانا واناكسن انتا تكنين عنتيد ميالها قار تشركو أيكو ناحان يعني انتا صارو قريقة تتكن ناحلي لكو حاجرتا تان دبيعيكي تشركو دن بيكو وادن ناحينيسا سيو ناكسن قروح بادن ويكو نقونيسا انكو سنانا نقو أمسنين ديني ناحن تو قروح تاي
والله دي هرت هذا هو أركي كرتها لبها بلاك لما لبقف ولا بني لما لمن نقضه لبده مرة كاتي كذا صور بحان تبروني يتردوبن ما استلي أنا وإحنا أمسنا إن تردوبن بقروح بدن عافي ما ذهنا يضعف ذا لو إنه ما ذا حكاتي كذا صور بحان أنو نندوبن ينبرون تي يعني أنا توخي جوان ندوبن يعني it's يعني type of beauty تحسن وقانا تي لكن صي سمالي ذو تقنية إنه قف كان يصنعية والله قروح معها وحق روحها إن عافي ما قبتي شيء ولا كستوى حمهي ما ينطرت عفمات قبتت إن القروح بنتين العفمات قبتها كورس ما قدرت عفمات قبتت وإحنا يشرنا تستعمل شيء إكسسايز أنا فكوا أنا أتسميسيت وما بهند مرة مالني وحتى وأدي ها إكساكتلي واحد محيط النمع بالوحي محيط هاي وحياة بها والصمين كرا قف قد دوين كن سويش استعمالي إدوني هدين وتشوشي تلاوين نوعية لو بهين وراعة waxba jira ma yani habla badan oo daweynkan in badan soo isticmaalay oo inay joojiyaan hadda ay ku aado ka hayo soo reer isticmaalay ba ha isticmaalay ha in walaa intii imka su'aalaha wadnaa su'aashu ugu muhiimsan baan oran karaa waayo imka qof aan dawadi isticmaalin oo day aynu ka wacyi gelin in barnaamijkan intii hore soo aha laakiin su'aashu waa tii ugu muhiimsanaydo wax jir kara dadina daawanayo daweynka oo reer isticmaalay waxa lii wixiin ka sahlinno dhaniga muhiimadu ma sameeyneeso ta kaliyatay dhagahoogu dhageysanayaan waxa wayan qofkii markuu barnaamijkiisii soo guday isku analyze karo raado taana waa leedahay waxaana waa dareentay waxa soo dhibaato la koonto laadiga maxaa ku xalay tan xal u noqonaysa walow day xirfadleyal caafimaad iyo dhaqtaray tolooyinka ka far badan siin karaan hadana asmaanta intan anigu oran karayaan soo oran karayo maskaxdaydu soo qaban karta wax weeyaan in qofkii oo reerorta dawadu way isticmaalay wali ma dawooyinka noocana wax la yiraahdo marka la joojinayo mar qura lama wada joojiyo wax jira xanuun badan oo qofkan ku yiman karay haduu day si degdeg mar qura uu joojiyo dhibaato wax laga yaaba markii hore ku soo socotay tuka badan inuu oo ka dhaxlo ha marka wax la yiraahdo step by step inuu qofkan u joojiyo oo dawooyinka marka la qaadanay dose baa lagu qaataa marka dose-ki ina aan mar la wada joojin la yareeyo salaana 2 mg qaadinayaa 3 mg laga dhigo laba laga dhigo hadu laba qaadinaya laga dhigo xitaa hadu hal qaadinay si romaad mar een waruna horta dadkii waan in kula waawada dawaya qaano qofka markuu soo yibsanayo uu garanaya inta xabu ka qaadan jiray marka waxay dawayinkani doonayaan in ay uga faa'iideeyaan dadkii qofkan markuu doonayo tooti inuu dawadiiska joojiyo si guud weynaan mar wada joojin aw kolba yaani soo yareeyo step step ka markuu soo yareeyo aakhirka way wuxuu la qabtay waa kan in badan isticmaalayay inuu taagtaas waa qodob qodob kalabaad inuu meeshii ku bedesho dee wax duu hadii demayelkiis waxan sheegay demayelkiis wali ku taagin uu deena xidintiis wali ay qurux la tahay way inuu bedeshaa in choice-ki aha inuu dawada isku naaxiyo way inuu ku bedeshaa wax si dabiici ah u naaxin karaya oo imka hada maanta dadkii waa aqoonti waxa noqotay iska modern oo aqoonti way yani wax kasta oo digital bay noqdeen wax hageeba YouTube-ka iyo Google-ka in wax kasta ku jiraan qofkii maanta kaliya taa waxa ka xigta click inuu ku qoro seen weight-kayga dee anuu kordhin karaya wax laga yaaba oo de si natural ah wax laga yaaba platform-yo intaas oo istibis intaas oo cuntooyin in loo soo saaro oo qofka miisaankiisa ku kordhin karayo marka waxay noqonaysaa in qofki wax dabiici ah waxa cuntadeena ah in qofki ku bedesho wixii kiniinka ahaa kiniinkii hore uu isticmaalay dhibaatooyinka tagneena inuu si step by step u yareeyo sidoo kale waxaan ku daraya qodob ah wacyigelin bulshada la sameeyo oo problem kasto walaal jira maanta warday wacyigelin kama soo haro dadkii maanta waxaan ogaahay problem maanta factor ah oo ka qaldan bulshadeena wacyigelin helo in la joojin laha in xitaa qodobkan nafaqada iyo maxaan dhahay waxyaabaha weed ka sameeyay dadka aqoonta xad dhaafka u leh dadka barta kuliyada nafaqada ama nutrition-ka dadka sunni in kaalintooda ciyaaraan oo dadkii ugu yaraan ay sameeyaan ay u sheegan waxyaalaha ay weedkoodu ku dhin karaan ay si dabiici ah ku kordhin karaan iyaga laftirkoodu nadaa aqoontii kama barno waa kuwan garanaya tukan gal pharmacy galo kinin hebel kaane tii ay aqoonta u bedeshaan balanay si dabiici ah nadaa isku naxiyaan adey wili ku taagan yihiin ha inay tahay tan kale quruxda iyo qofka inuu burindiisu qurux noqoto oo qofii fikir qofba barurta qurux la tahay dadka qaar bi dhibaysaayo ay korneya markasta miisaan dhimis baan ku jirnaa marka bilaadanka saane faru inuu sinameen dadka inuu sinam ka qofka burni qurux la tahayo siyaabo kale isticmaal oo dawayn kiska tooji waatan maxay tahay ugu dambeyn talada guud ee hablaha siinaysaa tii isticmaashii midaan isticmaalin ba taladu waxay noqonaysaa qofkii horta already aan isticmaalin dee uu arkay dhibaatadeeda waliba father more intan in ka sii farabadan oo dad dhakhaatiir ka hadlayaan ba jiro dee social media haasi youtube-ada iyo dad dhakhtar xitaa aragtay weydiin karto
dibatida horta waad aragtaan oo tala idin kasoo sheekay waa intaan isticmaalin inta isticmaashay oo reer ku dhex jirtayna wax wanaagsan maaha wax caafimaadkaaga wanaagsan maaha wax quruxdaada oo waxaan aaminsanahay amba mid ha noqoto amba wax fiisikaal oo baruurtaada amba dhubnidaada ha noqoto wax kasta wax natural yihiin wax kaga qurux badan ma jiro wayna hor u soo sheegnay maaha daweynka kaliya tan in isku naxu la mistay dad qarba u qaata inay isku cadeeyaan samaha wax kasta ba nature kiisa wirtay ay ku qurux badan nature ka markan maqalnay dadku waxay moodaan kalarka inuu yahay qof madow ama de xitaa casaan kan ayaan misan uu original yahay qof markuu original kiisa haduu ku dhashay qof casaan u dhashay uu yahay de waxaan oran karaa kalarkaas waa original oo waa kalarkiisi haduu qof madow yahay ama maarin u dhashay yahay original kiisi marka guud ahaan qof kastaaba sidii uu ilaahay u abuuray original kiisa inuu ku dhawaaqi karno original yahay inuu haysto haday tahay baruur haday tahay dhoomni haday tahay midab qabli hore waxa lagu xiran jiray aad dhoomnida talada ugu dambeysa inaan hablaha siin lahaa hablaha sanaaxinaya waxaan ku odhan lahaa walaalayaalow naxdintaanku qurux maahe aynu sidayna hore kusoo noqono soomaalida dhaqankaagu wuxuu ahaa inaan dhuubano dhex yar tabtayna aynu kusoo noqono demaandhowna waa wadanka waa la ictiraafay marka la ictiraafana de model baa imanaya soo marka modelku markuu yimaado de nagaan burburana gaagaaban yaa qaadanaya walaalayaalow inaga daayo ciyaarta iswada dhuudhuuba iswada quruxiya jimtayna keena waa tahay daawadayaal guud ahaan baa intaas ayaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijka haweenka ee toddobaadkan oo aynu kaga hadlaynay bal dhibaatooyinka ay leeyihiin daweynka la isku naaxiya ay isticmaalaan habluhu barnaamijka waxaa si wada jir ah igala qayb qaadanayay dhaktar hooda cabdi iyo sidoo kale nimco cabdiraxmaan oo labaduba ka mid ah bahda caafimaadka waxaa soo saarka barnaamijka anigoo warda amina sidoo kale waa kamarada ayaala ismaaciil iyo farsamada cabdirasaaq cismaan intaynu barnaamijkeenu barnaamijkeena mid aan dib ugu kulmaynayna waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. waaw wasbiilkiisu fiican saaxiib waad ka heshay samaa maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilmo furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa